السلام عليكم مواطنين aan jecelahay jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantiin maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeena waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa waxaan se ugu horeyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeena oo ka baxay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maadaama uu dalku ku jiro تعسي قرن geerida madaxweynaha waxa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldega natiijada doorashada lagu dhawaaqay taa bedelkeeda aynu u ducayno marxuumka isxasuusino taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeena ku soo hogaamiyay walaalayaal waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inuu qarankeena horusocodkiisa u midowno ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeenu waa innaga waa muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo midaysan doorashadani ma yahayn mid lagu kala sareeyo guuleystayaal iyo laga guuleystayaal waxay ahayd doorashadii walaalaynta midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteen وأينو قوليسني قرنك جمهورية الصوماليلاند أيا قوليستي مدحوين بيحي أيا قوليستي وشغل يسي بلارنايد ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wana ku jiro u gutay waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaareynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan iyagoo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah waxaa fursadan uga faa'iideysanaya inaan si gaar ah ugu mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa waxaan u mahad celinayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay una maamulay doorashadan qabashadeeda shirgudoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyay waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyay nabadda isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Mareykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaarsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbedel dhabdoon ka dhaco oo ugu horeeyo xisbiga ka ururkii barwaaqo ururkii talawadaad iyo ururkii shacabka waxa kale oo aan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga wadani ee ka shaqeeyay doorashadan quruxda badan waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbedelka waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd taasoo nabar ku noqotay nacabkeena farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliland walaalayaal codkiinu qiimo kuma laha cidda aad siiseen awgeed balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyay dimuqraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeena mar kale ayaa dunida u cadayseen waxay Soomaaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso walaalayaal dhammaanteen aynu isu wada cafino aynu hore u soconno aynu isu wada hambalyayno guusha aynu wada gaadhnay aynu wada jir u dhisno qarankeena aynu isu kaashano sidii aynu ubadkeena mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn ugu dambayn waxaan bogaadinayaa
saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda somalilan usoo baxay ee waddani kaah iyo kulmiye allaha barakeeyo somalilan iyo dadkeeda somalilan ha guulaysato somalilan ha badhaadho